wax walba internet lagu xiray marka waxa waa hada sida taleefannada caadi iska wixii jirtaa wala iska dhaafayo whatsapp iyo waxa la iska wacad inta badan waxay ku xiriiraan marka waxa waa internet laan lama joogi karo waa culays waa la dareema marar saameyn aad u xoogan ugu yeeshay kare muqdisho ahaan saameyntan ugu yeeshay waxa waa hada isha kaliya wararka iyo guud ahaan guuxa dunida halka kala socona waa media waa internet ka weeyey internetkii hadda wuxuu noqday sida biyaha iyo korontadii qutulyoomka loo quuto si la mid a loo quutaa shalay markuu go-ay oo weynay xaalad waxaa hubintilaana ganlay oo isdhahnay maxaa waxa weye idinku soo wajahan oo internetka laidinkaga jaray su-aalo badan isweydiinaynay sidoo kale oo xiriirkii guud ahaan kii gaarka ahaa iyo kii guuda dadweynaha iyo caalamkaba a kala socna isagoo ahay waxaa arkaysaa maalan dadka waxa weye dad koobana lambaradooda haynaa dadka kooban lambaradooda heeno waa dadkii sokeeya nagu hareersanaa waa waxaa sidoo kale waxa weye la tacaamulnaa la xiriirnaa oo shaqo wadaag iyo sheeko wadaagba intaba la nahay in ka badan inta waxa weeye nagu hareero nool oo dunidii iyo guud ahaan daafaha dalkoo kale hubintilaana galnay dadkaa waxa weeye waa ka qoomameyno waxaan yiriba inta haddii a ogaalahaynba in internetka sidaa u fudud yahay ciladiisana sida hal mar waxa wax loo wegi karo u yahay bal lambarada dadka xitaa waxa weeye inaa seefataa wacnaa laheyd xaalad sidaa xitaa waa laftirkeeda waa casharadaa ka barna kamideed in xitaa lambarada dadka waxa weeye caadiga laftirkooda reebanno oo awal waxaa isku halay jirna internetkan oo ahay hubintila-aantan waxa ugu wacan oo sii xoojinaya waxa waa internetkana waa shirkadihii waxa weeye guud oo ganacsiga ka shaqaysan jiray oo kambaniyo gaara loo xiray haddii waxaa sheeg taa ku xooji lahay wasaaraddii iyo guud ahaanba xukuumadda inay adeeggan ballaariyaan oo mid dowladda waxa weeye u madax bannaan iyo mid ganacsada u madax bannaan intaba waxa weeye loo wadeega leelaa rajaynaya fursadaha la wada siiyo wallaahi billahi horta geedka internetka faa'iidooyin badan iyo khasaaro intaba wuu leeyahay laakiin hadda inta badan faa'iidada oo lagu qabaa badan waayo dadkii waxaa jiraan dad ehelkooda dibadda oo uga maqan waxay kaga wacdaan whatsapp oo kaleeto awel waxaa laga wici jiray hormuudko kale laga wici jiray kaaraa lagu shubi jiray laakiin hadda waxaa waaye dhaatadaada adigoo isticmaalayo familikaaga kaa maqan whatsapp ina kuwaca waayo shalay waxaa waaye dad badan is waayo aad macnaha qadka macnaha waa wax macnaha maanta bulshada inta badan isku maaweliso waa wax macnaha oo adduunka iyo dunidaan kula xirino ehelkeeni qaraabadin dadkeena kula xirinaa macnaha culayska shalay aan dareen macnaha waxaan jeclaan lahaa inaysan mar dambe aysan dhicin maadaama ay shirkadda naga raali gelis awl hore waqtiyada baraaqada internetka meelaha shiaha ku cabinay waxaas iyo iyo habeenkii iyo ku gelinay xoogaa communication waa xiriir waa fahmi kartaa la kordhiyo internetka oo sababta ay tahay nolosha bini-aadamku ka mid noqday marka sidaa darteed bulshada soomaaliya waxaan u sheegayaa in hankashada ay yaro ay gashay in ay ka cabanayaan ay uga cabanayaan qaybaha qaabilsan dadka internetka saameynta internetka shalay aad iyo aad uu dadka u saameeyey waayo maxaa yeelay internetku maanta wuxuu taagan yahay nolosha qaybta ugu muhiimsan uu taagan yahay marka maadaama oo internetka oo hakad ogalay waxaa loo malaynaya bulsho fara badan inay yacni ay macaamiishoodii ambe ganacsigoodii ambe waxyaabihii markaas oo nolosha oo internetka oo macnaha uu ka qaabilsanaa inay hakad galeen.